aan ku bilaabay sidii hore dhaawar kaba aad ku daawanayseen waxa qarax la leegtay wiil uu dhalay ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya ee dawladdi uu hoggaaminayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed mudan Cali Maxamed Geedi waxana qaraxaasi markaasi uu ka dhashay kadib markii gaari uu saarnaa wiil uu dhalay Cali Maxamed Geedi uu ku istaagay meeno lagu aasay dhulka warbixin amurtaasi ku saabsan Cabdiraxmaan Xuseen Umar Wadani ayaa inoo soo koobaya muddooyinka ay soo dhaafnay waxa amni darro aad u baahsan laga dareemay wadar xiriirisa Jowhar Airport ka magaalada iyadoona qaraxyo isxigxiga oo nooca meenada ay ka dhacayeen wadada haween ee isku xirta Jowhar Airport ka isbuucaan gudihiisa ayaa wadada xiriirisa Jowhar Airport ka waxa ka dhacay laba qarax oo meenada dhulka lagu aasa ah waxana aan la ogeyn qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxii maalmadii shalay ka dhacay wadada xiriirisa Jowhar Airport ka hayeeshe maanta ayaa mar kale qaraax waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa Jowhar iyo waliba Airport ka waxaana la sheegay in qaraaxaasi qasaare uu ka soo gaaray wiil uu dhalay ra'iisul wasaarihii hore ee dawladdii ku meelgaarka ahayd uu hoggaaminayay Cabdullaahi Yuusuf Axmed Allaah uu naxariiste waxaana aan la ogeyn qasaaraha rasmiga ah uu geystay qaraaxa meenada oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar marka laga reebo dhaawaca ka soo gaaray wiilka uu dhalay ra'iisul wasaarihii hore ee dawladdii Soomaaliya Cali Maxamed Geedi mid ka mid ah dhalinyarada ka shaqeysata suuqa lagu iibiyo qaadka oo la hadlay TV-ga Africa Cable ayaa waxa uu sheegay in qaraaxyadaasi sabab ay u yihiin qaadka maalmihii ay soo dhaafnay ka soo deganayay Airport-ka magaalada Jowhar waxaan u arkaa aniga midaas inay amni darro ay abuureyso maxaa yeelay shalay kaliya oo ka soo degay ilaa iyo maanta saacado kooban waaye inta amni darro ee ka dhacday markii la sheeganay waa badan tahay tusaale ahaan waxaa kasoo qaadaa jidkii hore ee mari jireen gawaarida isku goosta hiiraan ilaa iyo degmooyinka Suksoko waxaa dhacday inuu gaari yar ay ku wataan ciidamada dowladda inay meelo la qaaday fuulo lagu magacaabo Liliga maxaa yeelay marka amni darro inay abuureyso midaas ka kow ah qaabkaas aniga aan ugu sababeynaya haddii macnuhu qaadka waa soo degahaynaya maalin kasto news waan waa sii casriyeynayna haddii la dhahna waxaa dhibaatadan inay sii casriyoodayaan ka baqa magaalo madaxdu wixii lagala soo orday oo gobolkan oo lala soo aaday aniga waa amni darro aan arkaa Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani TV-ga Africa Cable Jowhar.